hataa daawad yaalkuwaas waxa ahayn qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho oo ka aragti dhiibanayay iscasilaada la sheegay in uu goostay maxamed cabdullaahi maxamed sheekh cusmaan jawaari guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya. Haddaba iscasilaadan ma soo afjaraysaa khilaafka iyo kala qaybsanaanta mudanayaasha golaha shacabka? Waxaa mawduucan ila falanqaynaya cabdi bare yuusuf oo xildhibaan baarlamaankii sagaalaad ka tirsana ahaa. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, ma isleedahay muddo 30 maalin ku dhow ayaa baarlamaanku kala fadhiyey oo buuq badani jiray, ma soo afjaraysaa go-aanka uu qaatay guddoomiyaha la shaaciyey inuu iscasilay khilaafkaas? bismillah raxmaan raxiim, horta waa run sideeda dowladda haddii khilaaf ku yimaado waa adkaanaysaa khilaafkaas, horta si u yarada waa adkaanaysaa. Maxaa yeelay dowlado fara badan oo kuwan ka horreeyey oo khilaaf saa ugu bilowday oo khilaafka ku dhammaystay baa jira. Marka tanna hadda laftigeedu waxay horta ku hor kama duwana khilaafna waxaa fiican markasta mas-uuliyad dalka ku sarraysa inay khilaaf iska ilaaliyaan baa markasta fiican. Waa gartay dowlad khilaaf soo galayaan dhibkeeday leedahay, mar haddii khilaaf soo galay khilaafkaasu u bilowday, weliba dowladdan waxay xukuumadahan iyo dowladdan iyo baarlamaanka waxay kagasi xag jireen. Dowladihii hore ee labada sano u dambaysa baa goradda la iska leefi jiray oo khilaaf imaan jiray. Waa gartay hadda nimankan halkii sano u horreeyey baa la isku dhex yaacay, weliba meel aad u xuno weli aan mooshin ka bilaaban oo hay-addii dalka ugu sarreysay ah oo la kala qeybiyey oo muxuu ahaa 23 casho ku dhawaad la siistay 23 casho aan filayo baa khilaaftaasu yah. Marka waa adkaanaysaa khilaafkan inuu sii baahma inuu haddaan wax badan xoogaal u ahay dowladihii hore oo kasoo baxitay cabdullaahi yuusuf ilaa midii sheekh sharif xasan sheekh aan joogay, khilaafku inuu kasii kordha maaha inuu kasoo yaraado anigu rajo kama qabo. Waa gartay xildhibaan, laakiin dooddu waxay ahayd guddoomiyaha nama sii hogaamin karo oo mooshin baan ka keenay qaar leh iyo kuwo arrintaas diidan, haddiiba guddoomiyaha go-aan gaaray sida la shaaciyey, sow meeshaas kuma eka hawsha, xaggee bay khilaafka kale ka imanaya? Sida waxa weeye mooshinku siisa inuu ku yimaada horta aragti baarlamaanka, howlka baarlamaanka ka yimid oo dhammaan baarlamaanka horta ka yimid inuu yahay. Waa gartay dhammaan xildhibaanaah oo aan badnayn ilaa 300 meelaha qiyaastaa marka hore mooshinkan keenay, mooshinkii kale wuxuu isu bedelay, weji siyaasadeed buu isu bedelay. Waa gartay oo aad u ballaartay, wuxuu ilaa intaas gaaray oo muxuu ahaa bilkudhowaad oo madaxa la galay, weji siyaasadeed buu galay, xukuumaddii oo dhinaceed u shakiday oo qolyihii mooshinleyd ugu sheekeeyeen miiskaa waxaa saaran mooshinkaagii saaran ra-iisul wasaarihii lagu yiri, xukuumaddii lagu yiri. Waa gartay marka way ka gedisanta oo arrintu waxay isu bedeshay, siyaasad bay isu bedeshay. Waa gartay isdifaac iyo adiga ayaa lagaa horumari mana filaya anigu, waxaan jeclay inaan markasta runta sheego. Waa gartay jawaari heerka in laga gaaro oo yacni colaad intaa lagla muujiyo oo uu kasbaday horta anugu ma garan karo. Waa gartay maxaa yeelay xildhibaano badan baa waxay ku doodahayaan dastuurkii hore, dastuurku saa ku sameeyey, baarlamaanka sagaalaad buu saa ku sameeyey, waxbaa ka socon kari waayey. Waa gartay waa run eriga in la yiraahdo laakiin yuu ka socon waayey jawaari shaqsi buu ka ahaa, hal qof buu ka ahaa. Waa gartay nin difaacin jawaari janan isin maayo qolyaha kalen janan isin cadaabida qorin maaya wuxuu ka socon waayey xildhibaanadii xilligaas ama sagaalaad ahaa ama hadda laftigood ah kusoo noqday baa waxalba ka socon waayeen oo muxuu ahaa gadaal laga soo riixayey. Oo waxaan xasuustaa waxyaabo badan oo intaanu keenay oo jawaari miiska ka akhriyey, xildhibaanada hadda qaylinhayo dagaalamahayo muxuu ahaa waxbuu qaban waayey miiska ay ku rugu jireen. Waa gartay kabacdina codna loo qaadi jirin laka adkaan jiray, ma aana oran jirin jawaari baa khaladkaas sameeyey. Marka khaladka ugu weyn waxa weeye tiin waa la siyaasadeeyey. Waa gartay xun baa loo siyaasadeeyey. Waa gartay marka waxaad leedahay heerka la gaarsiiyey dhibaatada ama eedeymaha loo jeediyey jawaari guddoomiyaha heer dana siyaasadeed oo kale ku jiray mooyaane ma ahayn eeda rasmi ahaan isaga u geystay? Eedaha haddii la dabagalo oo rasmi la dabagalo lagu eedeeyey in badan lamid yaa ka sheega anigu ninna muxuu ahaa nimankan dowladda sheeganaya hadda dad baa waxay yidhahdeen haddaad hadashid oo si wax runta sheegtay aad maa kursi weydaa armaa muxuu ahaa la yidhahda kan waa kiis kursi. Horta anigu nimankan dowladda hadda joogta wax kursiga kama rabo, sadanadna kama rabo, laakiin waxaan jeclahay xaqiiqda dhabta oo meesha boogta inaan taabtaan jecla. Anigu shaqsiyadeyda iyo dadnimadeeda ma siisanahayo muxuu ahaa been sheeg si aad kursi u heshid ma siisanahayo, laakiin waxaan caddaynayaa jawaari waxyaabaha lagu haystay 99% mid buu ka ahaa
إذا هكروا البرلمان كان مسؤول كأها. واقرت. كان بعد بس أرماس كروا سياسة ديد بالسوق شيء أول سوق قص. محيين أرماس سياسة ديد. ولا أرماس سياسة ديد كل إيه جاي ماندونا. واقرت. أنا هذا فرتكم في غل مرة لكن وقت أنفقين إيه جاي ماندونا حسات مدة أنا أذوق عبس غبا. وأنا ليه هاي محوها أرنتوا أنت كارميسو. أنا هو إلى حلقي عبد الله يوسف إلى هذا السياسي ده نكسو تشري واقرت أدنى وحبذا إنه واحد نكون نقضي ويا أربعة نكسو هو قال بطعم هو قال وين بانو أم إيش واحد بكتشري واقرت إن شواري هذا واسع عسلي قبل سوق الدين واسع هذا بحيس عسلي واقرت وحن كيا بنا بقول يكون تنحل دمان أما بقول يلحن حل دمان بأوحى لوها والقليي شواري سي أطور لها يرو لغشغي لوها والقليي لرش القليي واقرت ولح يلا باتعشك ولوها نكسر القصة وقال ولوها والقليي اللي ما نضاس بقول تشغو وما انتهت حكومة رئيس الوزراء خير رؤوسا بلن قبل كريم واقرت أما مثل شغها أهاتو أما كون أغار الله بلن قادها أهاتو أما بيد محوها أهاتو بابورتا حب ذكر الله بلن قادها أهاتو واقرت أما مثل لو أبابلي محوها كينسو أقاسينا الله بقى المادر هذا كينسو أقاسينا البالغسين لو أبابلي وحاس مركي بريس عوايان وخيانة دي الشلي اللي اسكو أبابلي إيس عوايان واقرت عده تيم كاس رئيس الوزراء وقرق دونته بانو كيابنا واقرت او وحا ليدهي خلبانده حدا ان موشنكا كاني اي ودي dad dhirin dhirigelidna kale loo sameeyay ama waxyaala kale loo sheegay ayay u badnaayeen in ka badan inta dhab ahaan jawaar ay u haysteen xaqiiqda dhabta ayana way ogyihiin xilmaanadana way ogyihiin waagart inta rabsiga oo mashuunku daacadda ka ahaa mooye inta kale hatta golaha wasiirada 43 xildhibaan oo ku jirta oo wasiirada markii hal xildhibaan oo diiday mashuunka inuu sax xilga rabi maahan inta kale oo xildhibaanada abaabul balagashay waxaa lagu abaabulay sidii ay jagooyin u heelayeen sidii ay wasiir u heelayeen dalku imis wasiir buu qaadi karaa waagart horta mid lagu abaabultay markii xoogaal maanay xildhibaanadan ku dhex jira waa la sheekaystaa goobay tagaan baan u fadhiyaa waxyaabaha ay ka hadlayaan baan ogahay marka waxa weeye abaabul kicitaan baa la sameeyay waagart xildhibaan laakiin dawladdu way dhisan tahay oo waa taagan tahay sidee marka dawladdu oo dhisan loo dhigi karaa qof wasiir baa lagu siinayaa horta sheekhu imaanaysa arinta waxay ku imaanaysa ninka wax leedahay waa xildhibaan waagart ki wasiirka waa xildhibaan waagart kan codka laga rabo waa xildhibaan haddii ninkii xildhibaanka ballanqaad u sameeyin oo aad dhinac kasta wax ka tufsin waagart oo wuxuu daneeyay aad ka tufsin isma dhaqaajiri ma tagay si kale ku raaci mahay waxaan ogahay waxyaabaha dhacay sidii dowladay riday xukuumadii sheekh shar yulka iyo maartay saac la ridahay heer waxa wasaar abdulla rasuul saar laba rasuul saar la ridahay wadadii oo ka la mara waagart oo ahayd nool wasiir kasta waxa la yirkeen waagart laba reerka xildhibaanada soo qabo waagart waad ogeydeen wasiir muhiim ah oo wasiir jagooyinka ugu muhiimsan ugu weyn xilligii rasuul saar rasuul saar saacid rasuul saar abdulla baan leeyahay wasiir ugu waaweyn baa media ka hadlayay in rasuul saaru iscasilo waxaana ayaan daraa wasiir rasuul wasaarihiis iscasil yiri taariikhda kor soomaaliya ma dhicin markay sidii hadee lagu shaqeeyo hawsha ay fuliyeen oo wasiir ahaan ay iyagoo wasiir loo ballan qaaday inay jagooyinkooda haystaan jagooyinkii waa waayeen saacad ka bacdi 90 degree inta mucaaradda noqday marka waxaan xogogaal u nahay maartay aan hawl aan aad ugu dhuntaro la weeyay waagarta xilliga marka hadda waxa leedahay furuntii dagaalka ayaa isbedelaysa mooyaane ma dhamaan hawsha hawshaas ma dhamaan maxaa yeelay markii hadii la yiraahdo isku shaandheen hal la sameeyo boqol wax loo ballanqaado waayeysa hadii la yiraahdo muxuu ahaa wax isku shaandheen lama sameeyo xukuumadda sida ku shaqeynaysa in boqol iyo konton la hawlgeliyo dhinacooda istaagayaan oo ra-iisul wasaaraha mushinka keenin marka waxa aniga waxa ii mooda caqabado badan oo aan dadka shacabka u muuqan markii anigu xoogaal badan baan ahay waa meesha ka muuqda waagartay xildhibaanadan hadda iyo baarlamaankan talaabaqaadkiisii bilowga ma xumeyn dhowaanna markii shirkadda db well laga hadlayay go'aan ay ku midaysan yihiin bay gaadheen marka bilowgoodii fiicnaa sidaas kuma dhamaysanayaan ayaa ku muuqata ma sidaasa sida soomaalidu been waa sheegta laakiin beenna mahmahdo waagarta soomaalidu waxay tiradaa dhubuq soo hore dhammanays dambay leedahay waagarta wax aad ka baaran degin markaad ku dhexdhacdid wadadii baad sii maraysaa waxa weeye soomaalidana markii la faansho oo liyada wallahi kan weeye hebel waa fiican yahay kan waa fiican yahay sidii bahriro goodadadu cirka isgeynahaya wax alaala uu qaribaya wuxuu haystaa wax fiican buu haystaa marka wax weeye khalad aada u weyn oo u weyn oo u weyn
qaba anuu ka cabsi qaba inuu meeshan ka soo socdo maxaa yeelay dad baarlamaankan siduu ku yimid qof walba waa ogyahay mucdun anigu farta ku fiqin laakiin qof walba waa ka dharirsan yahay qaabkuu ku yimid boqolkiiba sideetan baarlam boqolkiiba toddobaatan baarlamaan jooga niman dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub oo maaragtay helka dowladeed ama nidaam dowladeed midna aqoon rasmiga u yeelan oo aan lasoo carbin baa horta baarlamaankii ka buuxda marka khaladaadka badan oo hal mara sanad iyadoon la gaarin la bilaabay baarlamaankii inuu dib isu cuno dhibaatada keentay waa taas weye ugu weyn weeye marka anigu cabsidan qabaa oo aana marna maxaa maskaxeeda ka saaray waxa weeye tii hore mid ka daran inay imaan doonto bal anigu aaminsanay waa gartay dhinaca kale in uu meesha ka baxo maxamed sheekh cusmaan jawaari guddoomiyaha baarlamaanka oo la sheegay inuu is-casilay si kastaba ha ku dhacdee ma kula tahay in ay xal ama dawo u noqon karto khilaafka siyaasadeed ee taagan maya sababta uu noqon baan kuu sheegaya jawaari baarlamaankan hadda waddanka laisugu keenay baarlamaan lagu keenay aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo mana adduunka ninka xildhibaanka noqonaya waa inuu nin professor jaamacad ka soo baxayo ama soddon sano ama konton sano dowladda soo shaqeynayo aqoon uu leeyahay udus lagu soo xulay aynagu wixii waxaynu keenay qabiil iyo jifejife iyo foorbo baynu ku keenay waxaan rabaa inaan caawa dadka u xaqiijiya jawaari wax kasta ha lagu hanto wax kasta ha lagu magaciisoobi wuxuu jawaari baarlamaankii sagaalaad iyo kan laftigiisa ku waday kuma uusan wadin nidaam toosa oo lagu kala dambeynay kuma wadin jawaari wuxuu ahaa nin ilaahay u dhibay murti iyo hadal iyo qofka balaadankaas sida loo qanciyo lagu yaqaano weye marka hadal baa jawaari baarlamaankaas ku waday baarlamaankii sagaalaad maalin isma khilaafin cod buu qaaday cod baa la gelinahay kuwa hadda ismaqiiqahayo le waxaan rabnaa guddoomiye baarlamaan baan rabnaana oo muxuu aha guddoomiye baarlamaan hadda ordahayana waa raggii baarlamaankii sidaadiya ka tirsanaayo haddee kuraasta iyo adduunku isla dhacaya ka mid yihiin marka anigu cabsida aan qabo waxa weeye inayna maanta muuqan jawaari baarlamaankaasuu ku kala waday hadalkuu ku waday murtiduu ku waday nin intaa keeni kara inay yartahan anigu aad u aaminsanah marka dadkan jawaari wuxuu ku waday murti hadal fiican af soomaali aad muxuu ahaa u adag boqol jeeray oran jiray guddoomiye af soomaaligan quruxda badan oo aad dadka maskaxda ka xisa naga daayo wixii socodsiya anaa oran jiray waa gartay marka anigu cabsidan qaba waa middaas waa gartay dad badan sidaas aa u sheegtay guddoomiyaha hadda la sheegay inuu is-casilay inta ka horreysay intaanay hadda xildhibaanada mooshinka ka keenin dad badan uma arkayn inuu rakaato iyo sidaas ku tilmaaman yahay maanta in la gaadhsiiyo inuu is-casilo ama is-casilo maxay ka dhigan tahay arrintaas waxay ka dhigan tahay haddii uus arkay mar xukuumaddii dhan kasta ahaato hay-adihii dawliga xildhibaanadii uu hortaagnaa oo loo abaabulay si yacni aan inaba caadi ahayn loo abaabulay oo dhan kasta laga abaabulay asagu maanta wuu samayn karay sharcina hadduu uu ku taagnaa jawaari hadduu ku adkaysan ku adkaysto santuuqaasaan rabaa keligay haddaan kasoo horay 274 hadduu ku adkaysto runtii khilaafku waa sii siyaadi lahaa laakiin waxaan u arkay haddii iscasilaadaasu ay dhab noqoto nin odaya oo uu yidhi muxuu ahaa yaan lagu eersanin in la isqabsado dib laisu qabsado burbur hay-adihii dowladdu galaan bal maanta iscasi inuu saa sameeyana runtii anigu dhan kastaa kusoo dhaweynaya maxaa yeelay waxaan ogahay xaaladda dalku maanta meeshu marahayo iyo 20 casho waxaan ogahay dalkan meesha laga keenay iyo meeshuu marahayay iyo meeshuu maanta taagan yahay baan ogaa marka anigu arintaas haddii casilaadaas uu toos ugu dhawaaqo anigu waxaan dadka aad usoo dhaweynayaana maxaa yeelay dowlad baan rabaa nidaam baan rabaa burbur iyo dhibaato ma rabo waa gartay baarlamaankii sagaalaad baad ka tirsanayd oo aa ka wada tirsanaydeen isaga laftigiisa inkastoo guddoomiyaha haddana xildhibaan buu ahaa maxaa isleedahay baarlamaanku kama samaysno axzaab ma jirto axzaab siyaasiya oo rasmiyan loo sharciga xisbiyada xataa weli lama meel marin awoodo kala duwan oo kala jihaha ayuu baarlamaanku ka kooban yahay ma filaysaa hadda in inta laysla jaan qaado markan ee turxaanti baxday horta niyo bal gadaal yar waa unshuqdee baarlamaankii sagaalaad waa baarlamaanka keliyaho weli asagu dhexdiisa aan isqabsan waa baarlamaanka keliyaho weli aan madaxa isu goy aan isku dirin
ayagoo kale fikra duwan oo ra'iisul wasaarayaashi kale fikra duwan lagu kala qaybsanaa ba haddana cod tartiib la qaaday lagu kala adkaanahay baarlamaankan wuxuu taariikhda galay oo taariikhda galaya baarlamaan la isu adeegsaday burburintiisii iyo iskhilaafkiisii la isu adeegsaday bay horta noqdee saasoo ay tahay wax walba waxay ku hagaagi karaan waxaan rabaa nimanka mas-uuliyiintaan hay maqleen shacabka soomaaliyeedna hay maqleen hal qodob haddii lala yimaado khilaafkuna waa yaraanhaya wax walbana waa dhammaanhaya nimanka mas-uuliyiinta ahoo dalka ugu sareysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay inta bahasha cagaha u dhigaan hebel baa inta wax u sheegay buu diidi wasiir hebel baa inta wax u sheegay buu diidi hebel baa intaan wax u diray waxaan waa khaldan yihiin intaa markii la sameeyey sidii maaragtay ari dawac gasha haw ku soo leh ha joojiyeen cagaha bahasha dhulka ha u dhigeen dadka taloodi ha dhegaysteen ra'iisul wasaaruhu ha dhegaysto wasiirihiisa taloodi ha dhegaysto madaxweynuhu dadka shacabka iyo siyaasiyiinta u imaanaya taloodi ha dhegaysto laakiin maaha in dhegaha ka qabsan hebel saanu saaka ilaaso maahan xayndaamkiisa soo geli xilka ha laga qaado taas waxaan leeyahay waa midda hadda taagan oo dhibaatada taagan ama jawaariha lagu sameeyo ama wasiiro badan oo maaragtay qaarna iscasiri qaarna xilkoodi la eriyay ha ahaadeen waxyaabaha ay xilkooda ku hayeen baa wax walba ogah marka waxaan leeyahay wax walba mas-uuliyiinta dalku hadday dal ayagaa dadkii madax u ah ayagaa maanta hooyay aabo ah ayagaa laga rabaa dulqaad laga rabaa wax walba in dhulka dhiga ayagaa laga rabaa waa gartay 26 maalmood ee lasoo dhaafay khilaafka xildhibaanada jahwareer badan ayuu geliyey dadka shacabka ah runtii shacabkuna waxay u muuqdeen kuwa aada uga niyad jabay siyaasiyiinta gaar ahaan markay timaado xildhibaanada sideeba xildhibaanada bilicdooda ku soo celin karaan ugu dambeyn waa run intaasba inaad sheegto dadkii aada u moral jabay oo meelta laga qaylin karo laga qaylinayo anigu midda aan aaminsanahay oo xildhibaano haddii la rabo inaan madaxweyne dhiig kar ku dhicin oo aan dhiigga lagu karin ra'iisul wasaare cagaha loogu dhufano maalin kasta aan la oran wallahi mawshin baan kaa keenayaayo uusan muxuu ahaa konton la xisaar la saaxiibin madaxweynihii boqol la saaxiibin guddoomiyihii baarlamaanka say ogeleen way ogeeday muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka aan muxuu ahaa dhiigkar iyo lagu ridin muxuu ahaa soo jeed lagu ridin hal mid bay ku iman kartaa haddiin tilaabadaas aan la qaadin wallaahi baan ku dhaartay madaxweyne baan dhiigkarina ku dhacaya oo ra'iisul wasaare dhiigkar ku dhacaya oo dowladu ayna dhaqaaqayn halkaa qodob waxa weeye qodobka 97 oo xildhibaanka iyo wasiirka laisku siinayo haddii la kala qaado aan la kala qaadin ay saa ahaadaan waa la kala nasanaya ayaa leedahay marka saa hadday isku ahaadaan shacabka soomaaliyeedna walwal ka bixi mahaya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysaana faker iyo maxaa caawa maxaa xildhibaankii samayn doonaa iyo faker iyo islahadal iyo loobin iyo lacag aruuris iyo wax iyo ballanqaad ka bixi mahaya laakiin haddii la kala saaro oo dowladdaas iyo muxuu ahaa hay-addii fulinta iyo sharci dejinta la kala saaro wasiirkii waa lala xisaabtamaya xukuumaddu waa baqaysaa madaxweyne waa baqahaya laakiin konton xildhibaan lixdii xildhibaan markay wasiirra yihiin xildhibaan xildhibaan la xisaabtamaya ma jiro wax duna qasanaya waa garta lakin marka hadaan raacsado iyadoo hadda lagu qancinayo wasiir baan kaa dhigayaa sidaas aa sheegtay lagu qalqaalinayo oo la doonayo in xukuumadaha xataa la magacaabayo inay meel mariyaan haddii taas la waayo sideebaa loo marsiinayaa shuruucda iyo waa la marsiin karaa inagu waxaan ka soo qaadanay in xildhibaanku si noqday in bagati markii la sameeyey dowladda kenya laga soo qaato kenya 53 kasoo bilow 66 markii xurnimada qaatay ilaa 2012 maaqan waa 53 umay ku dhawaad ba umayna meelahaas waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir buu ahaa way dhaqaaqi weydi musuqmaasuqoodaa batay xisaabtankooda yaraaday muxuu ahaa dalkii waa dhaqaaqi waayey madaxu isla galay dhaqaalihi baa la boobahayey 2012 waa laga saaro wataa maanta kenya xisaabtanka ahoo wax isku saqajaamahay aan jirin marka inta xildhibaan wasiir baad leedahay leeyahay oo madaxweynihii muxuu ahaa gees ka abaabulahay leeyahay muxuu ahaa galab ballanqaad baan siinayaay oo ra'iisul wasaarihi leeyahay galab ballanqaad baan siinayaay oo meeshii loo diro sidii maaragtay ari abqa helayo ku yaacay geed quraca abqa ka hela ku didahaya xala sugine cabdibarre yuusuf ayuu kaasi ahaa haddaan daawadayaal barnaamijkeenna wardheere kusii socono qodobadiisa kale wasaaradda amniga dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhagxaanta ka qaaday jidcadayaasha magaalada qaar kuwaas oo horay loo dhigay arrimo amniga la xidhiidha dartood